ku horta waa maanta keliya. Waxaana rabnaa inaan waxyaabihii aan soo baarnay idiin akhrino sida aanu gudbinay waxyaabaha falanqaynta khilaafaadkaas isaga ah deegaankeenna wixii ka soo baxay iyo waxaan deegaanada kale kaga duwannahay. Dabadeedna markaa ka bacdi aad ku qiimaysaan contribution aad ka geysataan nasiib wanaag. Waxaan ku darayaa ujeeddada laga leeyahay fadhigan maanta aanu fadhino waa laba xaaladood. Number one waxaa weeye mashruuc ballaaran oo ay foom fulinayso oo ku saabsan gaar ahaan qaybta samaynta kanaalada ama dayactirka kanaalada oo muhiim noogu ah wax soo saarka. Barnaamijkaasoo la qaban doono ama la bilaabi doono ayaa laga sii hordegay si aan khilaaf oga dhicin in la eego mashruucaas uu u fulo si wanaagsan, si uu ugu fulo in cilmi baarid lagu sameeyo khilaafaad hadhowta wax yeeli kara mashruucaas taabagelintiisa in la sii eego. Waana waxyaabaha mashaariicda markii la bilaabi rabo lagu bilaabo si ay waaritaan u yeeshaan natiijo fiican looga soo baxdo. Marka mashruucaasoo muhiim inoo ah gaar ahaan iyo guud ahaanba mashaariicda kaleba ayaa waxaan u sameynaynay falanqayn gaar ahaan ku saabsan xagga beeraha in la sameeyo wixii khilaafaad ah dabadeedna xal loo helo. Khilaafka inti la sheego mashruuc waxa istaaga maaha, laakiin hadday soo baxaan khilaafyo yaryar oo mashruuca wax u dhimi kara hadhow in hadda laga sii tabaabushaysto intaan la bilaabin oo maxaa xal u noqon kara la yiraahdo oo la xaliyo. Muhiimaddaasuu leeyahay markaan soo sameynayna qiimayntiiba hadda gobolladii Hirishabeelleen saas u sameynayaan. Shabeellada hoosena way soo sameynayaan Jowhar iyo Marka, annagana Kismaayo maanta nala joogaa madaxeenagii. Falanqaynta wixii nooga soo baxda waxaan rajaynaynaa in ay rukumada u aasto fulinta mashruuca iyo xalinta khilaafaad wixii ka soo bixi lahaa oo dhan. Anagoona intervention waxaan siinaynaa hadda maadaama madaxii nala joogaan howlana iska jiraan, iyagaan ku wareejinaynaa annaga waa isku noqonaynaa. Waxaan ku soo wareejinayaa fulinta fadal guddoomiyaha degmada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan runtii uga mahad celinayaa khiyaartan isku hawshay inay daraasad ka samayso problemka ka jira beeraha. Runtii waxa weeye waa arrin loo baahnaa arrintaasi. Annaga ka maamul ahaan dacwooyin badan oo aad u fara badan baa nooga yimaada xagga beeraha. Waxaan rajaynaynaa marka daraasadani inay wax ka tarto problemka beeraha iyo khilaafkooda. Kanaalada waa la soconay in kanaalo la sameynayo maalin dhaweyto. Annagu waxaanu sahaminaynay meel la dejiyo dad loo sameynayo dibudejin dad loo sameynayo. Waa tagnay aaggaas, waxaanu tagnay ku aadan Yontoy. Waa soo dhoweynayaa barnaamijkaas. Khilaafka beeruhuna waa fara badan yahay, haddii hadda kanaaladu sii baxaanna waa sii badanayaa. Marka waxaan u malaynayaa waxaa raadinaysaan waa xalkii khilaafka lagu daaweyn lahaa. Marka annaguna wax nagaga aadan diyaar baan la nahay inaanu idin la qabanno. Idinkuna waa ku mahadsan tihiin, aad iyo aad baan mahadsan tihiin. Anigu de waxaan ku raacsanahay arrintan, aad baan ugu faraxsanahay. Wasaarada badan baa Jubbaland ka dhisan, laakiin wasaaradda ugu cabaad badan ee dadku ay ka cabaadayaan wasaaradda. Marka dibkeeday leedahay culays walba inagu ina fuulaya arrintan aad ah looga baraandugo. Wixii aad soo qorteen ragga waa arrin lagu kalsoon yahay. Wasaaradda aad baa looga cabaadaya. Hadda maayarku wuxuu yidhi Yoontoy meelaan laga cabaadaynin, ilaa goob weyn meel baa laga cabaadaya. Waxay la tahay wasaaradda cabaadkeeda wuu batay ma marka wasiir ku-xigeenkana waa joogaay. Hadda waxaa maya inay shabaqi ku jiraan baan u maleyn.
cadaaladda hadda la gaari doono in ayaga laga galdaran yahay iyo waxa la sheegay in ruuyin hadduma ay soo bixi doonto saasaan u gartay marka allah idin sakhiro asalaamu calaykum waraxmatullah alaykum waraxmatullahi wabarakaatu salaan kadib waxaan rabaa inaan in yar ka sheekeeyo mashruucan marxaladihii uu soo maray iyo waqtigii uu bilowday mashruucan waxaa la yidhaahdaa waa wax la yidhaahdo value chain oo beeralayda yaryar ee deegaankan guud ahaan Jubbaland laga saacidayey maxaa la yidhaahdaa beerta waxaa ugu horreeya diyaarintii dhulka ilaa goosashada miraha wax la yidhaahdo barnaamij laga saacidayey guud ahaan dowlad goboleedka Jubbaland in la hadda weli wuxuu marayaa maxaa la yidhaahdaa qaybi ugu horreeyey qaybtii labaad uu marayaa qaybtii labaad marka waxaa la rabaa in laga dhigo markii hore waxay ahaayeen xog israafsi qoraal markaan waxaa la doonayaa in laga dhigo ficil oo kanaaladii la jeexay marka haddii kanaalada la jeexayana waxaa imaanaya khilaaf ishaysad dhul maxaa la yidhaahdaa deegaanada Jubbaland dowladdii Soomaaliya 1990kii burburkii kadib dowladdii ugu horreysay ka hirgashay ee maamulkeedu uu soo gaaray waa Jubbaland dowladdii ku meel gaarka ah maamulkoodu xamar Soomaaliya ku jiray ishaysadku uu badan yahay dadku soodin riixi ugu badan yahay dadku waa isdulmiyey weli cadaalad buuxda maxaa la yidhaahdaa maysan helin sidaa daraaddeed laakiin waxaa nasiib wanaaga Soomaaliya inay leedahay odayaal dhaqan oo ilaa Soomaaliya ay jirtay la jiray oo khilaaf kasta xallinayay khilaafka uu badan yahay mar hadduu badan yahayna waxaad ka soo aruuriseen barnaamijka aad ka diyaariseen wixii oo dhan waxaan rajaynayaa inaad soo bandhigi doontaan waxna anigu waxaan ku kordhinayaa in doorka odayaasha dhaqanka maxaa la yidhaahdaa lasoo aad loo muujiyo si xal loogu helo mararka qaarkood in khilaafku xal loo helo wax kastoo la bilaabayo caqabaday leeyihiin waxaa la rabaa inaan la niyad jabin khilaaf kastee yimaadana waa laga gudbaa wada loo gudbuu leeyahay in hore loo socdo wixii la arkana laga dhigo wax lagu kororsado dadka inay maanta helaan mashruuc 7 kilometer ee laamiga gudbaya ilaa 5 kilometer waa dhul agabla ahaa ama geedo ku yaalaan hadeertaan duur ahaa uu noqdo dhul beereed waa wax aad u fiican marka waxaa la rabaa in barnaamijkan si fiican looga faa'iideysto khilaafkan hoos loo eego shirki saakan isugu nimid 12 Oktoobar 2019 uu noo furan yahay sababaha keenay baa iyadoo kooban meeshan inaan ku taxlo aan aragno wixii aan aragnay midda u horeysa waxa weeye soodimaha beeraha soodin riix baa dhacay iyadoo dhulba la boobinba ninkan beer bule anna beer baan leahay muddaad maqlay kan beertii joogay wuxuu samaynayaa wuu kordhisanayaa marka kii kale riixayaa marka soodintii beeraha oo soodin riix ka jiro ogaa turugsi waxaa kaloo jira sharci kala xadida daaqa iyo beerahan ma yaallo waa daa Jubbaland intaas baad waxaan jiray dhul seeraal saban jiray sama dhulkaasi waa xoolo daaqsin dhulkaasna waa beer macasho marka ka jira ee way ku jiraan tigeeda khilaafaad bay abuurtaan weliba gaar ahaan xilliga jiilaalka marka yimaada oo xooluhu yimaadaan gobi biyihii iyo daaqiiba waa xoogaa baa ka imaanaya waxaa kaloo jira dad ganacsata ah oo dana gaara leh laguma badlo laakiin dad baa jira kuwaas waxay isaga badan yihiin dilaal wax la yidhaahdo dilaalay wax la yidhaahdo dilaal arrintaa marka waxay keenaysaa dadkii waa la baahan yahay mashaariic ma jirto nolosha way iska adag tahay
marka ninkii tuulada joogay ruux uu imaanayaa wuxuu dhihi miyahow bal intaa leeg baan u baahanahay lacagna waa ku hayaa ruuxa wuxuu ku dadaalayaa marka mid maqan beertiis inuu waxeeyo ama laba beeroo dhexdood meel yar ah oo ku jirta oo la tabcanin inuu ku soo riixda iibsado oo hadhow ninkii kale yabadka beeraha waxaaan la soconaa raxligaada beerti markay sidan tahay waxaa laga yaaba ruuxa inuu intan tabcado inta shar bay u tahay oo hadhowna wuu ku soo durkayaa hooga cawsa ka baxana wuu sameeyaa halkanna waxaa ku taalla beer kale isna sharmadiisa waa tan marka maxaa la samaynayaa kanaa gadan hayaa labadaa sharme ee u dhexaysay baa la geed qaadaya waxaa leeyay beertan aan kaa gaday waxaa isqabsanaya marka ruuxii beertan lahaa iyo kii beertan lahaa iyo kii lagaabsada marka sharci gaar oo kale xadadan oo xadidana oo dowladdu samaysana ma jiro milkiyaddii dhulka beeraha oo aan qeexnayn lahaanshaha dhulka milkiyad sida hadda suburlog loo bixinay oo kale oo aan qeexnayn ama wadadkii aan gaarin dadkii muxuu ahaa juray ilaa waxa weeye hadda stabilization baan ku jirnaa nabadgelyadii xasilintii iyo dhulkii xorintiisi baan ku jirnaa marka welibaba ina gaarin bay xeer intaan tuulooyinkii tagno beerihii waxaa duna suburlogeyda u samayno magaciisa u ahayno ama milkiyad dhulayd ee beereed lama gaarin marka khilaafaad yarna buu ka jiraa ta kale IDB ama dadkan barakacayaasha sorry labadan eray ingiriiska ga noqdeen waa gacanta kaga dhacday barakacayaashii iyo dadkii ka soo noqday qaxootiga badan oo dhuldoon maalan wuxuu ka soo qaxay meel erbaha u doonin jili buu deganaa mashaariicdan yaree dhulkan la xoreeyey laga sameeyey nalalkan iyo magaciisiga iyo iskoolkan iyo hoogaagan buu soo raacay nabadgelyada buu helay jili buuna ka yimid ama jamaa buu ka yimid yoontay buu yimid marka yimid haddii markuu yoontay yimid wuxuu rabaa iska fadhin mahaye dhul inuu helo uu sii tabcado iyadan la sigaato markaan barakacayaasha oo dhulka doonahayana waa arrin jirta iyadakii soo noqday oo raba inay dhul helaan waxyaabaha ilaa inagu waxaan saadalinaynaa dhibaato hadda jirta iyo mid soo socoto laga baqayo labadiiba marka tan dhinacna way ka jirtaa dhinacna waxay u baahan tahay waxa soo socda u baahan in laga hortago waxa ko dhulkii hore ee dowladda maltaas ka hadlayay gudoomiyaha ama gudoomiyaha arrimaha bulshada dhulkii hore ee dowladda dadka waxay u yaqaanaa noo maarisland ama dhulaan ninaba lahayn baa lagu shaacaya ama iskaashatooyinkii hore ha lahaadeen ama dhulkii dowladda ha lahaa baa lagu yaacaya weliba dadka sii ordahayana waxaa u badan dadka deegaanka sii jooga ee yaqaanay meesha yaa u badan marka wuxuu ku doodayaa markii hore oo dowladda anaa iga qaaday meesha markii iskaashta laga dhigahaya anaa la iga qaaday ama reerka annagaa lahaa adugu waxa doona ha keena justification meesha waxaa ka jira dhulboob baa ka jira walow wasaaradda beeraha ee jubbaland ay soo saartay wareegto ku saabsan dhulkii kambaniyaasha iyo dhulkii muxuu ahaa iskaashatooyinka waxaa gacanta ku haynaya wasaaradda beeraha cid sheegan kartana ma jiro wareegtadaa bay taallaa laakiin wareegtadu beerihii tuulooyinkii madaxtaalleh ugu wahay habeenkaa la foganaya waa sa laakiin sharcigaas waa la soo saaray wasaaradda beeraha ee jubbaland way soo saartay waxaa kaloo jira degsiimooyin cusub oo beeraley haddaba kii gudoomiyaha duqa magaaladana ka hadlahayay idinkuna aad sheegteen hadda oo lahaa dad baa la dejinaya waxaa jirta waa usoo noqonayaa tan waxaa jirta wax layaada xandaaq dadku waa xandaaq xoolana waa xandaaq halkan waxaan ku haynaa webiga jubbaland
halkan meesha kaga dareeyaan ka dhagno badii yoontay aan soo qaadano xamxam goobeyn xamxam yoontay buule guduud ilaa iyo baarkaan ilaa baarka buulo guduud yoontay meeshaan ka booday meeshaan goob weyn waata baashiye goob weyn xaam xaam yoontay buulo guduud baarka waxbaan u daayo waxa u daayo baan jirka usoo qabaa xagee ku jirtaa baarka iyo baarka dhexdooda soo ma okay waxa marka jirta very interesting ah oo nabad ilaa maskaxda ku haysaan jidkiina waa kan tuulinkaas u maray waxaa marka jirta dhinacan webiga gadigaasa maran ma jiro waay dhalinyaradii ashaabaa jog maran ma yaalo dhulka muranka yaalo waa dhulkan dowladda ee gacanta ku hayso sidaas daraaddeed marka waxaa dhacday waxay dadku maqleen in kanaal laga samayn doono oo fulaya buulo guduud yoontay baarka iyo xaji weyne waay maqleen nin walba marka wixii beeraley ahaa marka dadkii beeraleyda ahaa ee hore dhulkanay daadsan yihiin oo beerahooda waa haystaa ama halayar xooga ama dowlada halaata ama magaysigii laakiin dhulkan wuu banaanaa dhulkii daqsin tahaa buu ahaa maxaa marka dhacday xandaaq baa timid xaa la maqlay waxaan nin walba waa hor degay marka wuxuu rabaa dhul inuu sii helo halkan tuulaa ka samaysantay tuulo kalaa samaysantay tuulo kale tuulo kale tuulo kale way socdaan waxaana lagu sii wadaa haddana dhul bannaynna way socotaa hadda haddaad ka baxdo meeshaan la yidhaahdo muxuu ahaa new kismaayo magaca kale muxuu ahaa cabdicali maxaa mid midnimo markaad sii dhaafto oo aadan jidba soo aadin laamiya duurkan aad qaado ilaa aad ka tagto buulo guduud duleedkeeda dhawaaqa iyo qiiqa baxaya iyo geedka la goynahay iyo qawda yaris waa jaabaysaa oo magaaladii hadda waxay heshayn waa geli laakiin dhulka marka aan saadaalinayna ee khilaafka ka imaanayo waa dhulkaas isagaa daasinka kow midda hadda leeyahay dad baa la dejinayaana ee soo socotana wata that's what we have realized aan aragnay ka soo baxday natiijada anadii ku saabsanayd xalinta khilaafaadka iyo baaridii aan samaynayna markaan taa ka soo gudbo marka aan qodobadii usoo noqdo marka qodobadii aan usoo noqdo marka waxaan maraynay dhulkii hore ee dowladda oo la sulaay waxaa kaloo imaanay degsiimooyinka cusub ee beerleyda smaysmaayo waxaan u imaanay halkan haddana sharciga dhulka oo aan weli si fiican dadka u gaarin tabaabadeed looma hayaba intaas waa inta waxyaabaha sababta keentay inuu khilaafaadka dhulka dhaco sharcigoon jirin dadkii oqdo dhul doon ah xal la helay oo nin walbaba sii degaaya kanaaladii hortooda iyo meelahaas dhulkii dowladda oo nin walba leeyahay lagu ordahayo milkiyad kuleed oo dadkii kale qeexaysa oo aan jirin waxaas maxaa markaa maxaa lagu yarayn karaa khilaaf
لكن أنا عن ثمري أهان أشيكنا خلافات بكا أشيكتو وحي يارين كرنا أشيكتا فيا كبعد أتنا كسي ديوتا دانا وحا يارين كرنا انت يرى أوكوبا كو إن وحلا غبت النتيجة دا كسوا بحلا باري تانك باري تانك هاني كان كو حيقبا رسال تيغا كسوا بحي إلا شيغي إلا قلت الله وقال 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 هديك ومال استبيو ويحاشي المغطو والله قلقوي خير ومجان ليش labo in la sameeyo ama la fuliyo mashaariic dhisid nabadeed sida isdhexgalka bulshada dib u heshiisiinta kaabayaasha nolosha si marka buuqan u yaraado in la sameeyo mashaariic kale yar yar dadka noloshooda kama haya isdhexgalkooda sameynaya heshiisiin u sameynaya iyo gudiyadi hadda aan bilownay ee dowladda ka sameyna la xoojiyo oo tababar fiican la siiyo hadda daraateed waxaan dhahanayay tababar ku saabsan isku xirka gudiyadi xalinta khilaafaadka dowladda ka soo sameynay gaar ahaan kuwa hadda cusub oo joonto iyo qaamqaam iyo wasaaradda garsoorka mobile force maxkamadda yar ee wareegta ee tuulooyinka aadka iyo gudigaasi wada shaqeyn lahaayeen marka waxay noqonayaan waxa soo dhan kaabayaal kabaya in khilaafaad ka xalisan marka nolosha xaggeed in kaabayaasha laga waxeeyo dib u heshiisiin yar loo sameeyo ganacsigooda ma wax leeyahay isdhexgalkiina la sameeyo waxaa kaloo lagu yareyn karaa khilaafaadkaas mashaariic kabidda nolosha kabidda nolosha in la sameeyo iyo kor u qaadidda xirfadaha iyo aqoonta beeraleyda beeraleydii naftigoodii ninkan hawli baa ka dhammaaday tartisteen buu soo galay buu soo booday beeraley buu soo booday aqoonna ma laha wuxuu u baahan yahay in la kabo marka aqoontiisii iyo qaabkii beerashadaba waxaan u soo gudubnay in la sii wado this is very important in sii wadidda iyo xoojinta mashaariicda ka soo kabashada resilience programs-kii oo macallinkeenu halka u fadhiyo kuwaana in la sii wado lasii xoojiyo se u karto khilaafaadka jira hadda la fiyaro mashaariicda afdoor bay ka qaadan kartaa waxaa kaloo udniri waxaa ka qaadan karo dayactirka kanaalada la qorsheeyey iyo kuwa kaleba kuwii la qorsheeyey iyo kuwa kaleba in la sameeyo waxaa kale oo wax ka yarayn kara khilaafaadkaas samaynta guddiyada maamulka biyaha Water Management Committee in guddiyo biyaha maamulo oo xoolihii iyo beeraleydiiba sidaas khilaaf biyo u dhicin dadkaasna in la sameeyo lana tababaro iyo in la xoojiyo xoojinta xiriirka dowladda iyo bulshada government citizenship relationship building in la sameeyo digniin dowladda tuulanka iyo xaafadihii iyo degmadii gobolka uga joogaa shacabka ee loo xirmay arrintan jira waa mashruuc gaar ah oo lagu tababarayo si ay wada shaqeyn lahaayeen iyo sida ay u xasilin lahaayeen taasna waa arrin muhiim ah maxaa yeelay haddaan la isku xiro iyaga naftigooda haddii mashaariic fiican lama fulayso guddiyadii tuulanka si fiican uma shaqeynayaan ama dictatorianima imaanaysaba ay ku amartaaglay lama yeelahayo lama soconayo lama xiray marka isku xir mashaariic bulshada iyo guddiyadana iyo dowladda in la sameeyo in la sameeyo mashaariicda FAW hadda ay wado kuwa kale oo kabaya inaan FAW keliya aan lagu jeedine mashaariic kuwaas kabahayaan la keeno oo haddii meeshii gaab ka muuqdo ay FAW aynan ku jirin in mashaariic kale la geliyo taana waxaa laga rabaa wasaaradda planningiga iyo wasaaradaha kale iyo hay-adaha internationalka ee kale in gaababkaas iyaga ah ay bixiyaan way galaan marka taas waxay kabaysaa mashruucii FAW ay waday in loo helo kaabayaal kale oo mashaariic ah iyo ta kale oo dambeysa waxa weeye samaynta cilmi baaris dheeri ah baasha inta inaan lagu koobine la sii wado researchiga whether it's conflict or whether whatever in researchooyin badan ama la sameeyo intaa waxaa weeye
sagaalka qad waxaan leenahay waxay wax yareyn karaan khilaafaadkii horena waxaan u soo sheegnay waxyaabaha khilaafaadkaasi keenayna waa sheegnay waxaan ku sheegnay meeqa qodob waxaan ku qaabilay 8 sagaalna waxaan niri way yareyn karaan haddii la sameeyo sagaal waxaan u soo gabagabeynayaa marka gabagabada waxay noqonaysaa sidata ko oo ah waxa maanta hor imaanay waxa weeye in arrimaha aan soo jeedinay ee xalinta khilaafaadka jira ah in aad ka wada hadashaan ka doodaan wax ku dartaan wax ka dhintaan balse waxaaba dhici karta xataa waxaan waan dhehay inaan lagu samayn karine hataa dhici karto in marar kale haddana lagu soo celiyo qiimeyn iyo iyo wax ka dhihis oo tank loo siiyo ama hadda markii xogtan la arooriyo oo labada shabeelana laga arooriyo anagana laga arooriyo oo foo u tagto in markay isu geeriyaan haddana laga yaabo inay yidhaahdaan qiimeyn labaad in haddana maxuu ah lagu saro waa suurtagal in laga maarmana waa suurtagal oo lagu kaabtoma laakiin waxa weeye gabagabadii waxaan leenahay kuwan baa wax ka qaban kara khilaafaadkaasna wuu jiraa walow uu ka duwan yahay khilaafaadkeennu ka duwan yahay meelaha kale ee dooxooyinka webi shabeelle iyo duba uu kaga duwan yahay meelaha kale sababtuna waxaa weeye innaga naftigeena weli ma ayna gaarin meeshi mashaariicda badan ay ka jirta yimana ka mugambo siisa karto caleentiyo magaciisiyo suuqkiyo waxba waxaa markii la gaaro shidan bay badanaysaa hadda gaagaasakoro waxaanta maraynaa marka waxaan ka sii afaafanaynaa kuwa inta aan la gaarin babalaaran gaagaasakarowen inaanu laamaha ka sii jafno aanu ku soo muxuu ahaa arma ugu dambayntii waxaan rabnaa annaga inaan soo jeedino darsiga aan ka baranay oo laba qodoba markaas ka soo koobo intii aan ku jirnay baasha laba darsiba laba qodob baa duruusti aan ka helnay indhaa ka mid ah number one waxaan ka helnay dadka marka waxaan ogaanay markaa khilaafaadka iyo waxa jiraan weydiinay yaa waxay ku leeyihin war wax waa jiraa ma sabreyno laakiin waxaa looga daray mashruucan haddii uu jiri jiray biyo xireen oo biyaha meel daam oo lagu keediyo daamka isaga qorshaha kanaalada ma ku jiraa oo hadda in la sameeyo qorshaha ma idinku jirtaa mise maxaa fikiro idinkaga aadan qodobka iyadana then kanaalada waxaan sheegnay inay kanaalo cusub ayna ahayn oo kanaalo hore ay yihiin kanaalada hore waxay ka soo baxayaan webiga bannaanka ay u baxayaan dad waxaa jira xoolaley ah oo ku soo aroori jiray webiyada meelo ay kaga soo aroori jireen baa jirto meelihiina sidaan ognahay waqti xaadirkan waa la degay marka dagaalka si loo yareeyo meel ay xoolaleyda ka soo aroorto ay webiga ka cabto oo beeralaydana ay kaga badbaado xoolaleyda qorshaha ma ku jirtaa iyadana middan ku saabsan kanaalada intaan ka warhayo kanaaladu dhammaantood waxay gudbayaan laamiga
hay-adahana la siiyey iyo kambaniyaal farsamada qaban doona si aynan laamigaasi waxyeelo uga dhicin loona gudbiyo. Qaybta kale waxaa ku jirta qorshaha meelaha fogfog ee ugu dambeys markuu gaaro xoolaleyda in looga sameeyo meel biyuhu ay u fariistaan oo muxuu ahaa wara ah oo xooluhu ka cabaan iyo ugaadhaba soomaalida ugaadha ma tirsato marka ugaadha in lagu daro. Waxaan intaas soo raacaa qodobkan as biyahan soo rogman haya taa anigu qorsheeda ma hayo aqoona saa umalihi, laakiin harayaal baa jira horey loo sameeyey oo biyaha webiga markuu zaa'id yahayna lagu fatihiyo fataha markay timaado, marka kale ee roobka zaa'idka uu yimaadana ay meeshaasi biyo ku hakadaan. Kuwa weli ma ayna gaarin. Hadda waxaad maraynaa haalkeennu baarka iyo sanguuni iyo wixii ka sokeeya. Marka intaa aan baynu ku hadleynaa waraha waaweyn markaan gaarno ee Allah ayna gaarsiiyo, taa waa sida qoladii wasaaraddan siinaya. Wasaaradda beeraha waxa uun xagga webiga iyo biyaha loo mariya waxa weeyaan waa yuusirka ugu badan ee kanaalka webiga biyaha webiga. Marka boolasiga biyaha loo dejinayo iyada in laga talageliyo number 1 ka ahaato waa muhiim. Weliba arrinta hadda waxa fudayn kare waxaan kale waa qolyihiina risaadka ma taqaanaa la taliyaasha oo xogti og waxa laga yaabaa in xagga wasaaradda in ma taqaanaa in dadkii aqoonta lahaaba hadda wixii waa burburay wasaaradihiina resource ma leh idinka resourcekii ah inaad ma taqaanaa dhanka xagga dawladda ka kabtaan oo wasaaradii la isugu yeero oo hal siyaasado midaysan laga qaatay isticmaalka biyaha anigu saasaan dhihi lahaa oo qabaa. Ani magacaygu waxa weeye Maxamed Cabdullaahi. Su'aashayga horta waxay tahay risaajkan hadda ka hor ma la sameeyay kan oo kale hadda ka hor miyaa la sameeyay oo kaga dabanaysaan ma jiraa? Su'aashayda labaad baa wuxuu yahay waxaan meeshan ka shaqeynaa waana ogyihiin muddo hadda sideed bilo ka hore fatahaad in webiga intay qolyahayga fujiyeen xagga u soo gadeen calshaan inta webiga dilacyeen bay beerahii kaga soo daayeen dadka. Haddii brogaraamkan hirgala lacala inta inag baa taas kool ka taxadiri kartaan inay dhacdo ma labaad soo project weyn waa intaas ku hayfay haddana barika maalin taas kula iman kartaa. Su'aasheeda saddexaad baa waxay tahay hawsha intaa ku guda jirteen calaqadaha ugu waaweyn la kulantaan muxuu ahaa markay laga soo tago amniga hanuunka waxyaala kale waxaa calaqadaha waaweyn ee dhihi karteen dadkan shuu wax taas ugu xalin kara maxay eegana maxay ka mid ahayn meel markaad tagto rabta inaad macluumaad ka hesho dadkii baa laga yaabaa inuu caqabad kugu yahay oo aan history bahayn meeshay joogaan iyo taariikhdeeda iyo siday tahay iyo say wax soo ahaan jireen waa run waa xilli fog waay 4 sano wax burbursanaayeen marka qofka talinaya maanta 4 sano gaaray maba wax mooga dadku way baahan yihiin wayna daaleen waxay ku daaleen inay isxaliyaan dhiig bay kala qaadeen mag bay kala qaadeen xaajab markay soo mareen marka waxayba dhibsanaya odayaashu inay kaaga sheekeen wixii soo dhacay waxay jeclaan lahaayeen intii waxaan laga daboolo la xiro in horumar loo gudbo wax la qabto. Dadku waxay dhibsanayaan inaad mar walba ku soo celceliso balaayada dhacday ka sheekee dhahdo mar walba uu kuu soo qufo moral xumay ka qaadeen qaarkood dhiikar iyo sankor bay ka qaadeen way dhibsanayaan marka waxay ku oranayaan adeerunta nagadaysataa Ilaahay baa naga gargaaray dagaalkii uu dhamaaday dagaal sokeeyo ma jiro wax baan dhib baan soo marnay wixii ay soo mareen bay ku shax ku leeyahay maanta dadku xaqood bay u baahan yihiin. Maanta horumar baa loo baahan yahay. Maanta caafimaad baan u baahanahay. Maanta waxbarasho aan u baahanahay. Maanta beerahayna tabcana u baahanahay. Dadku waxay ku xirayaan oo ka xirayaan waxaad raadinaysaa adiga. Adu waxaad raadinaysaa halkan hadii khilaaf hadii saan hadii inta wax ka dhacaan hadii wax ka dhacaan waxa ka dib wareegaysa dadku ma rabaan inay ka hadlaan. Xataa isagoo jira. Adoo arkay khilaaf inuu jira xukun inaga daadir. Waan xalisan karnaa. Reer iyo reer Hildees wax isku qabsadaan beerta Cali Faarax iyo Jaamac isku qabsadaan waa naqaan sida loo xaliyo. Waa xalin karnaa adu maxaad haysaa kala masaalix oo kale dadka masaalix bay ku waydiinayaan nolol bay ku waydiinayaan taas oo caqabad ay ka mid tahay. Caqabada waxaa ka mid ah qaybaha bulshada. Bulsho kasta oo meel degan tuulo kasta oo degan bulshada waxay ka kooban tahay odayaal, dhalinyaro, haween, dadku way kala duwan yihiin, waxay leeyihiin category kala duwan. Qaybaha bulshada matalan kaba soo qaad tuulo yar oo cidna ku taala in haweenku taliyaan ama ay gudiyada ka mid noqdaan ama ay hormuud noqdaan way adag tahay. Dhalinyarada sidoo kale odayaasha meesha jooga ayaa uluhooda wata oo dadka kala celceliya wax la reereeba
markaas shir ka soo baxay soo dhameysato ama laba gabdhood baa ku imanaya ama dhalinyaro ku imanaya waxa loo yeeshay rodayashan dhaantaniyadeed warkooda sidan iyo sidan iyo sidan rabnaa rodayashan waa dhibeen rodayashan sanayna yeelan rodayashii bay macnaha waxay u arkaan caqabadeena ku yiin iyagana waxay ku leeyeen meel aan ka baxnaan laanahay madax kale soo baxno ana walaan ka galo sida darteena waxa marar bay dhahayna shirka waa gabdh ka soo qayb galaan taniyada waa in loo yeeraa culimada waa in loo yeeraa odayaasha markii shirki la soo fariisto waa taqaana dhaqankeena caadiga markuu inagu basrulistaan xoolo dhaqataanahay waxa laga yaabaa markii ninka dhalinyarada ay ka hadlayo arrin odaga inaan u muuqan waxa la muuqato odagu war aamus booranaya saas maaha war aamus aniga teedan ka hadlayo wiilka halkan waxba wali waxba ka jira marka dadka dhamaantood waa resource-ka waa fursadaha xagga marka loo turjumo inta saacadaha kulli ka xusuustaan ay Ibrahim waxaan weydiin lahaa wasaaradda dadka hadda sida ay u degan yihiin iyo beeraha ay haystaan ama hal ahaado ama mid u kireysta ha ahaato ama mid ku habsada ha noqoto diiwaan ma laga hayaa maantadan wasaaradda beeraha waxaan sameeyney ilaa iyo tuulooyinka agaarka naga oo aan gaarno ilaa iyo goobeyn ilaa iyo baarka waxaan isku daynay in badan inaan u sameeyno beeraha diiwaan gelin aan u sameeyno beeraleyda intooda badanna waan diiwaan gelinay tala soo jeedin inaan ku daro waxaan dulduleelo badan waxaan ka arnaa hadda barnaamijkan maanta uu nagu cusub yahay weyn ahaan anaga wax kastana khilaaf kasta waxaa keena adduunka maanta yaalla wixii looma dhammo waayo sidau brofesoorka sheegay marka la tago tuulooyinkii meesha waxaa soo fariisana odayaal odayaas markay soo fariistaanna wixii maskaxdooda markaa la haboon bay sameeyaan gabdhaha talay leeyihiin aqli bay leeyihiin maskax bay leeyihiin waxaa laga yaaba inay khilaafka iga abuureen inay khilaafka joojin karaanna waa laga yaabaa inaan wax xallin karna waa laga yaabaa in markore wax xaggan uu ka yimaadana waa laga yaabaa waa soo hodimaha iyo beeraha iyo guryaha inta badan haween baa iska leh oo odayaasha ugu hooseeya in laga talageliyo gabdhaha oo ay gabdhaha kaalin xoogla ku qaliyo arrintaa ku yeeshaan maadaama ay si kaga shaqeeyaan nabadda ay kaga shaqeeyaan iyo khilaafka taasna waan soo jeedin lahaa iyadana